كمال قبل ما سحره لأنك قبل دي جيدا ما لهن لقد هذا كل يوليه شو كان سجيب مسحره قبلاود السلام عليكم صدوا هذا لله قالي جاي تبتشل كان قبل سعتان وقوس كقرن جا ولا شيء شمس مركل سكسون نقد ونعكسن وحرجينا يا سيدي انا قاعف ما تقو سو نقدين هذه كان عاف ما قبتن هذو الى هذا كان نقضوا الحمد لله لا يبا ما هذول السقناتي ولا له وحال سو نقدي موقال يابكي سله او اد سكود اوغيدين او مالمها كسوداي بره بلشده ارين اسكو تورتور بدنيد او مر بو جيلانيسي او وح كرونا اي وح كبين الهي نق اوغي هي انغا سيدي ان مركز فكركينا او ارغنو ان با نوغا حدينه حقيقه جرتن الهي با اوغو ارينتا كمال iyo gabadha uu gursaday iyo gabadhii ninkii hore u qabay oo soo sheegtay oo ma furin yiri iyo arintii oo waji kale yeelatay subhanallah meel aan u saariyala ahaan arintan waa ku jahwareer adinkana waxaan filayaa inaad sidoo kale ila tihiin qaybta commentigana waa idin furan tahay in anaga inta badan marka wax ka hadleyno saa wax u aragno umba ka hadalna anagoon cidna ku taraxtagin laakiin sidii markaas noo yaani la haboon xaqiiqda jirta laakiin idu waxa gudaha ka socdo allahum baa subhanahu ta'ala een waxa ka hadlay xayn kamaal iyo ma arkino xaaskiisa arintooda een sidii ma arkino loo falaqeynay baa anaga dhinaciiga uga falaqeyay sidii markaas aniga ila macquursaneed aan uga hadlay hadda wiji kale tahay yeelatay een gabadho hadleysa waa aragnay wiilku hadlaayo waa aragnay markala waxa soo xigay in ninkeedi hore uu soo hadlay hadana ayda ay hore u tiri imada ay ma qabin een wiilkiyo hadlaaya arkay la yaab ay ugu noqotay wiilkii wareysigiisa markaan fiirsaday laakaha media soo galiyay laakaha media show gabadhii wiilku waa bisiqanaan magaalada uu hadda ku soo booqday inay ku soo dhaweeyeen markuu Sweden soo galayay noo sheegay wiilkiina uga marqaatay kacay aad buu nagu xogalsan yahay soomaa anaga fikirkeena iyo qiyaas un baan ka hadlayna soomaa iyo dadka hadaladooda aan qiimeyneyno arintii waxay maraysaa meel ma arkino ilmihii ay soo hadlayaan oo waxaan ku jiraa ninkii life loo keenay een gabadhiina waa ogeedeen iyo wiilkii isqabay oo turki markay muqaalka nooga soo duubayeen qaabkii u hadlayeen arintan horta arin jahwareersan waaye xaqiiqda rasmiga ah ilaahay baa og allah soo saaro wixii jiro allah soo saaro een ani fikirkayga shalay waxaan u arkayay een in ninkan iyo gabadhaanadu dalqadii wax ka dhaxdhaceen haday isqabeen kulay waa dad ilmi isku haayo haddii sida la sheegayo dadka isqabay oo ilmi isku haayna dalqadii inta ka dhaceen ay gabadhaan ay ninkan guursatay kadib ninkii hinaasi waxas uu la soo noqday fikirkayga saas u ahaa ilaa ii hadana meel aniga aan gooniyo wax saara ma lahan ilaa cadeyn cad la helo wiilka soo hadlay een gabadhiisii oo keena oo hani curadeedii ah caruurta kale taa joogto een maxaan ku iraahdayay arintii waxay noqotay arin wajiga kala leh kamaal gabadha uu sixiray ayuu leeyahay gabadha ilmaheedina ma taqaano anigina haba sheegin horta gabadhaas haday ninkaas ilmo isku dhaleen ay isqabeen ninka ha xaqirto laakiin ilmaha lama xaqiri karo qof ilmihiisa xaqiri karo ma jiro saa aaminsanahay qofka xaqirana hadda waa qof si kalaaba soo maa halkaas xoogaa waxay la noqotay arin la yaab leh hooyo ilmaheeda sidee ku dafiri kartaa xataa haddee ninkan u sheegi laheed in aysan ilmo hore u soo dhalin ay soo guursata keliya maanta hadday ilmihii imaadeen inay runta u sheegto ama ha ku qaata ama ha ugato ilmo ma qarsoomi karaan way jiraan dad horoo saas soo sameeyey oo ilmihii nimanka ka qariyeen sida in ilmaha markii la qariyo lagu yaraanayo ama ninka gooni kugu jeclaanay kadibna gadaal lagu soo bixin ee nafno lama qarin karo kamaal gabadha ma sixiray masema sixirin anaga xaqiiqa ma uhayno allahum baa og subxana watacaala wiilka aniga waxaan leeyahay hadda markuu soo hadlayo lama rabin hadda inuu soo hadlo markii gabadhii shalay muqaalka hore soo duubay sidii aan kasoo dhawaajiyey markii shalay ay isjukaansanaayeen haddii xaaskiisa tahay markaasaa la rabay tala markaasi gacantiisa ku jirtay laakiin maanta tala gacantiisa way ka baxday shalay markuu dadkan isku arkay inuu dhaho oo ma warbaahinta ogeysiiyo haduu dadkeeda weji kasoo dadkiisa wiilka dadkiisa kale intuu ku dacwey weji kasoo waayay inuu warbaahinta ka sheegay ahayd ta kale waxaaba wax la yaab la ah hadiiba naag aa qabtay isas kaaga danaysatay inaa sii wad wadaba maaha ani fikirkayga saa qabo hadiiba naag aan qabo intay anoonina intay iga tagtay nin kala guursatay meelo uma soo fadhiisteen mana sheegteen ilmihii soomaa inkirin ayada soomaas inkirin ilmihii kan korsa lahaa
اوكي تكالي وحان اسويديا محيطة هاي ننكان كليو قبضة قبو إليه ننكا قبضة دي جيدة مالهان لقد هذا كليو ليه ننكان كليو قبضة وقرداية محيطة هاي قبضة صودات كمدران دادكي كدالات قبضة محيطة هاي لواين أرتان شعبك وكور رسيهين أنا هو ندى شعب كان كمينها وما أركينو آلات دان كسور أحد لايو كليه دادكي نكو من تيك كور رسيهين مركة arintan aniga wax ku jahwareer laftirkayga hooyada iyo aabahi iyo walaalihi la dhashay hatta hadii si soo fadhiisa karin in caadi loo wareesto wiilkan gabadha ilmay u dhashay soo nooshay waana u qabay dhaqideeda kaliya u leeyahay dhigeeda ma laha dadkii dhigeeda lahaa maxay uga hadli waayeen haddii wiilkan gabadha furana waa sheegi lahaayeen haddii qaba oo gabadhii ay saas sameysan waa sheegi lahaayeen kamaal intaas kaliya ku filan هدي كمال لقلدي لعلا هدي عند قبر الصواه هذا شورك وعدي يا أرنتان وأرنا قورير ويلكي ما حنكو راه ضايع هدي عم برام وري السنة هاي أو قبر لقبي وعبد السلام إن الله نوش المها أودا شيء مركا في رستد وحاله ذا سوى حجران مو قالك هراء أيدي كمال صدوب المركب في رست أيق يا سلام الله أيق عم يسحين هين دوت كان أي محنكر أني كان من فرق قبل أي هاي أو ما قدر كسر ولا هذا ويل كي مركب في رست إن الويل هو ويل دبنا على هذا مركب ما له حرة عناوين ميت مركب هذي قبل أحد على السحرة إن شاء الله مركب شو كان سنة يسمى الله سحر شو كان سجى بمسحر وكو بلاود كم بلاودن هذي بأيده ولا قبل إن شو كان سبلاود اللي سحر كو حوي معنا مركب لو قفوت شو كان صدان oo ma arkin oo iska helaan haduu xataa qofkan iyo qofkan rabin oo ku soo jiita ee ima kartaa moqta deeba jirta anaga ilaahay naga ugu jirta ama hibla wax sixir ma dhahayn anaga allahu aalam oo jaceelka qaar oo sixirka darna ma jiro marka hadii gabadhan la sixiray intaan la sixirin ka hor soo ayda ninka mushkaansiin mid kaleeto ninku uu dareemi kara naagtaada qulan nool markay ma arkin oo naaga niman shukaansanayso markay isbadasho waa dareemi kartaa aniga kulay shakhsiya ahay hadii maanta aan nin ahaan lahaa gabadheyda aan qabo oo ilmaha ii dhashay hadaan ku arko habdhaqankaas saas aan ku fasixi lahaa mana soo taba galay ilmaha raasidan kaliya dadkay ka maqan tahay waxa waay dadkii ay ka dhalatay dadkii ay ka dhalatay gabadhan gabadhooda ayaga ceebta ka tiri kara ayagana ku tiri kara sidii wax u jiraan hanoo soo sheegan waa la qancay laakiin hadda shaki yaan dilay inta hadaa fiirsatid si saxay u hadlaayeen inta hadaa fiirsatid si saxay u hadlaayeen yaa raacnaa marka anaga xaqiiqdii laha og marka waxaan dhihi lahaa in wiilka hadda wuxuu dhahay gabadha loo soo duceeyay waa sixiranta allahu aalam loo soo duceeyay gabadha waa sixiranta gabadha adiga dhaqankeeda bisa leedahay dhiiggeedii dadka lahaay maxay arintan uga gaabsadeen gabadhoodii oo la qabay in nin kale maanta guursato oo ilmo waaweyn oo qaangaar ah u joogan ya sumcad darada gabadhooda u keenta ayaga way soo gaaraysaa maxay uga gaabsadeen ta isweydiinta mudan waa taas oo qof walba isweydiinaayo wiilkan kaliya gabadha daba ordaaya maxay tahay aaw gabadha dadka ay ka rartay wiilku wuxuu dhahay ani laba biloodna waa aamusnaayo dhahay anoo yacni xaaskayga maradayda waa anoo ayada ilaalinaayo labada bilood aamusneedaaba dhibka keenaba sababtay tahay markay sheekada qabashada lahayd hadaa hadli lahayd ani waxa aaminsanahay hadii kamaal ma arkin arintan oo ku indhaadeego meesha uu ku fashilmi lahaa ila gabar ninkii qabay daba taagan yahay oo la miirsan oo soo sheegtay inuu nin qabo meesha ceeba ka dhici lahayd laakiin mar aa isku fasaxday oo la ismi hirsado oo dhindhin la isku noqday inaa ka soo hadasho wax ay taraysa maanta ma laha naag ninka raacday oo ma arkin oo ama hasi xirnaata ama caadi ha ahaatee nin dhaqday oo nin u dhaqmayso ku indhacadna wax aad ma arkin meel inta u soo fadhiisato aad sii daba gashaba ma aha boola ninku waa nin fiican haddii arrintan run noqoto ninku waa nasab yaa kaas cidda gabadhaas haddii gabadhaan saas u xumeysay afar in hal mar loo guuriyo istaahilaa kaas waa nin fiican nin saas u dhaqmaa ma jiraba nimanka soomaaliyeed waa wada naqaanaa naagti oo ku arka shukaansiga gabdhaha qaar lagu furaa naag u bareertay inay inta nin guursato ku xaqirtay ilmihii ku dartay idinka wada tashatay oo ismeel u soo fadhiisay sidoo leedahay maqaldana gabadha waa sixirantay loo duceeyay haddii arintan in noqoto ninkan
هدي أرنتا صح نقطة نين كان والله وحوليه حال إحماني أفر قبله ده المال اللي هو مهري لكن وحجره وحالنا وحي حقه نقول لمن أو عدينا هرت بناك كينا تكلوا حالنا هاي قبل ده عدي ده صاح لان هدي صاح اللي وحبا قصنا هدي صان وصعنا أرنت إلى ما يريسنا هستي هستي عمران نلا ما يريسنا قيسا سالس كذا وما يريسنا هديك الأخبار تعال سوق الجر عيد قبل الحقيقة جرت وأجهين وأنا أشرف ضرة وأنا أسمع الحما إنك قام مصان أرنتان هدي قبل هذا إن كان أو قبي إن كان كل جرسته بناك هكينان هدي ده هيان ما أركن ورني هو هدي هديك لا تي إن بناك هكينان ديدا إن أي وحجرانه إن كان هذا هني هو كود عيه ناه تاسوا بكاتك تي توك قير بضنا فرح كقات ورك هالكاس اللي قدامي ساس أنا بكفر أنت هناك تنين رعلا يدو القوم ما بحرم الطبق هدي أرنتو أي رنت هينا وما أركنو وابتاس هدي أي سرون أهينا هدي عيد قبل أنا ور وفرنا هدي قال نقدر أيها شكل أنا لما رسل أنا دم باجريني ما يلا رعنا ولا أنا هين والله بالله سحري الدنيا ويل كعدا في رسالة أنت لما لوجت تجا الدنيا دوايا بس سبحان الله رنا دحنون بدو ما أرنتان إلهي ارتهر وحلايا هاي ماشي وحكى قلدين إله أو إله أرنت أنا صابر بري الله صو صارو مقالك إنه نقول يا رادا رجينا يا مقالك مقال بنت كل ما نحن كنت جالسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.